وفتي بلاران او هوغامين ايو وزيركا اريماها قده اي دلك جبوتي او كو اهلين ايو قدوميا عروق تقنعسي اي دلك جبوتي ايا سو قارا اي صباري لا قاران عاسمة ده هرقيسا وحان اي سي توصا او سو عبارين او اي مدين سوقي او كاك عاي دبكيو حو قراء اي قلافطي هانتي بادان او سومالي لان ليضحي قوب تاسي او قهر اي وحكا هدلي وزيركا اريماها قده اي سومالي لان محمد كاهين احمد ايا سي دوك الي مايركا عاسمة ده عبد الكرار احمد موغي وحان اي راهدين waxaan aad iyo aad ugu qaadanaynaa damqasho walaalnimo mid sokeeye mid jaar mid binaadnimo intaba waanu isku soo dhaweynaynaa suuqan waa suuqa aanu naqaano waa heen waxa suuqan lagu qiyaasaa suuqa ugu weyn waxaan ku dhahday geeska afrika ama gaar ahaan inta afka soomaaliga ku hadashay inuu ugu weyn yahay inkastoo hargeysa ku yaallo haddana waa suuq ay ku kulmaan dhammaan dadka ganacsatada ee gobollada Soomaaliland ka tirsan qadarku wuu iska dhacaa waa qadar alle markii horeba hargeysayadoo burbursan oo intan waxba dhaamin baa nuun nimi waa laga dhismay laakiin khasaaraha labaad ee sii weheliya waxay ahayd dadku waxay u diyaar garoobeen rabadaan iyo iidi waa muusim aad iyo aad u ballaanan oo ganacsatada wafdiga ka yimid waddanka aynu walaalanahay Jabuuti oo hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda kale la socota waxaan marka ugu horreysa doonaa idiin sheegay intaanan idinka warbixin goobtan buuqashadiinu waxay noo tahay walaalnimo walaalaha walaaluhuna xilliyada adag way iskarab istaagaan gacan bay isa siiyaan marka hadalkii madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti ina shalay uuna soo gaadhay labada madaxweynaha waa kuwii wada hadlay wafdi lana loo soo dirayna wuxuu nooga dhigan yahay walaalnimo iyo garab istaag marka ugu horreysa wasiir aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaadkii wasiir waxaanu halkan gudaha idiin soo gelinay si aad u aragtaan meeshan waxa ka dhacay dadkani inkastoo ay dad adag yihiin oo aanu hubno inay kasoo kaban doonaan waa ay magaaladoona sida horeba ugu dhisteen ugu dhisan doonaan labadan sawirkii steady statinkii iyo kan saako uu isu dhow yahay uu isu muuqeeg yahay social mediana waaba laga yaabaa inaad ku arkayseen labadaas sawir oo laisag dhigay dadkii lahaa unbaa kacay iyadoon cidina caawin iyagaa dhistay waxay maalhayeen halkan bay isugu keeneen imika qiimaha ay daarahani joogaan iyo dee maarata dhismayaasha ugu faraa badan oo dowladda hoose lahayd qiimahay joogaan marka laga tago xoolaha halkan yaalla iyo baaba'ay waxaanu ku qiyaasnay ilaa $2 billion waxaad si taa kasii daran wasiir maaha waxa baaba'ay oo keliya ummad dhan ayaa ku nooleed halkan waxaad moodaysaa macnaha noloshayadoo dhan baynay halkan ku xidhnayd $2 billion ee alaabta baaba'day ah waxaa ku sii noolaa mid xamaala mid qaada mid masaxa mid tola mid magaranaysaa ururiya mid waxay day isugu jiray waxa intaasoo kun oo qoys oo kale ayaa laga sii biilinayay marka waxay uga dhigantahay halkan wasiir gubashadeedu magaaladii hargeysa gubatay bay ka dhigantahay dhaqaalihii gubtay ka dhigantahay noloshii ummaddu ciriiri gashay ayay ka dhigantahay ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay waftigii ka socday dalka Jabuuti iyagoo ugu bogaadiyay sida ay u soo dhaweeyeen dalka Soomaaliland waxaanay sheegeen inay yihiin walaalo isla markaasina ay leeyihiin diir isku damqasho iyo wax tarba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen si deegaarana way noo taabatay oo kasii maaragtay xoog jirta markii aan xagga nibinay iyo intaan soo soconnayba waan dhex joognaa maanta arkaynaa dee indhahaygu iyo maaragtay wixii yaragtay waxay goonayso waa ka maaragtay waan arkaynaa hadalkan waa dhameystiran oo dee intii dowladnimo iyo intii maaragtay walaalnimo shicib ka dhexaysana iyo intii maaragtay xigta ka dhexaysay bayac mushtarna intaba dee haddii laha yidhaaho sidaad sheegteen diyaar baanu nahay sidaa wasiirku sheegay waa kolkaad laga sheekeynayo kolka la arka isku mid ma waxaan arkaynaa inay dab aada u ballaaran meesha ka dhacay khasaaro badan ka dhacay ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khasaaraha dadkii inkasta oo walaaltinimadii iyo wanaagga aan la garab joogno ilaahayna ka gargaaro innikana maxaan ku dhahaa aanu hambalyano nidhaahno sidaanaa samaysan waa si fiican oo nagaga daydo waana ku mahadsantihiin dad shacabka weynahana waxaan leenahay inay walaal leeyihiin oo reer Jabuuti ah inay ogaadaan
يهد وحنوني من دم دحوين اسمع عمر قيلنا وحاو إن سعداء كان دق دق على أسواق من قامية مع وزير كاريمه كده سيلانو تصام بلنو أركو إن ولالك جيبوتي نلجو وانت السلام عليكم ربيلا أحمد ديريه يا عبد الرحمن قعيرو سي بي اي تي في أرجيزان.